qasabad balaaran oo ka dhacday xerada Turkisoom ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya oo hoggaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kuwaasi oo ka qayb galay xiritaanka Toobar loo soo xiriyay saraakiil ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Toobarkan oo in muddo ay qaadanayeen saraakiishan ayaa waxa loo qabtay saraakiil ka tirsanaa ciidamada Gorgor. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qudbad dhinacyo badan taabanaysa waxa uu u jeediyay saraakiishii maanta loo soo xiray Toobarka. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay in ay dirdir geliyaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab isla markaana ay u diyaar garoobaan gudashada waajibaadkooda qaran. Waxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u mahadceliyay dowladda Turkiga oo uu tilmaamay in ay gacan ka siinayso dib u dhiska ciidamada qalabka sida. Waxa uu sheegay in dowladda Turkiga ay bixisay hadiyad midda ugu qaalisan oo ah naftooda. Waxana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku taageereen dhaqaale, aqoon iyo sidoo kale agab. Waxana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sidoo kale uu tilmaamay in dowladda Turkiga ay ku taageertay dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaalada ka dhanka Al-Shabaab marka la joogo furmaha hore ee dagaalka uu tilmaamay in Turkigu uu qayb ka ahaa howlgallada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad u mahadceliyo si qalbi iyo niyad samaan ah walaalaheen Turkiga, madaxweynahooda Recep Tayyip Erdogan, dowladda Turkiga, dadweynaha, shacabka reer Turkiga, waa kuwa Soomaaliya garab istaago mar walba oo ay baahi qabaan. Baahiyadaas oon hal ahayn oon isku mid ahayn, maalintii aan u baahnayn in maxaan ku raabiya nalagu qabto oo aan liidanay, waana garab istaageen. Umanaan tan oo raashin ayay dalkan keenay, ma keenin keliya ee waa noo garab istaageen. Kii aan karsa karina inay u kariyaan, kii karsa karana inay siiyaan gurigiis ku karsado ayay ahayd. Maalintii ay magaalada Muqdisho meel laga guuray oo qashinku uu dhooban yahay oo wadooyinka qashin uu xiray, nimankii noo yimiday ee qashinka wadooyinka ka qaaday ayagay ahayd. Nagu dhiirigeliyey, rajada noo abuuray inaan qashinka iska qaadi karno oo aan muxuu ay soo qalabkii iyo agabkii loo baahnaa inay nala soo garab istaagin. Maalintii aan difaac u baahnayn oo cadow dhib badan oo nagu habsadayna inaan iska qaadna aan u istaagnayna, wayna garab istaageen. Waxay nagu garab istaageen aqoon, waata maanta aan u taagannahay. Waxay nagu garab istaageen qalab, waa midka aan wadano oo aan furimaha la joogno maalin dhaweydna aan soo bandhigayna kowdii luuliyo qayb ka mid ah. Waxay nagu garab istaageen maydaanka ama goobta dagaalka in ay maxaan kura nagala qayb qaataan. Sidaas daraaddeed waa walaalo naga mudan, mahadcelin iyo sharaf iyo karaamo aan u hayno. Maalin maalmaha ka midana Ilaahay idankiis ummadda Soomaaliyeed way u abaalgudi doontaa dalka Turkiga. Wax siismadu waa la wada xiraa, waxna waa la issiisiiyaa. Dad badan ayaana wax na siiyo. Cid kasta oo Soomaaliya garab istaagtay mustawey doonta iyo labeelkalu doontaa ku garab istaagteen way maadsan tahay. Laakiin midda Turkiga halaa la jirta. Sharaf iyo karaamo iyo qadarin iyo waxaa la jirta, maxaan ku yiraahdaa dhowris yaa la jirta. Dana gaara iyo xarka gadaal uga xiran oo lagu jiidayo ama diblomaasiyadeenna iyo dowladnimadeenna lagu dhantaalayo ama lagu hagayo, midna kuma xirna. Kaalmo badan, xarka badana gadaal uga xiran oo mar walba dhinac loo jiido, tani xarka kuma xirna. Annaguna abaalgud
abuurka ugu fiican oo maanta aan sii karno waxay tahay wixii ayna bareen oo aan siday noo bareen u isticmaalno wixii qalab ah iyo agab ah oo ayna siiyeen oo sida ugu fiican aan u isticmaalno iyo markaan dalkooda tagno inaan disibliin iyo nidaam aan la joogno oo aan shuruucda dalkaas aan ilaalino oo aan dhaqankooda iyo taqaaliidooda aan aad iyo aad u dhowrno oo aan u aragno dad sharaf iyo karaamo mudan inay yihiin inta aan la joogno dalkooda joogno oo aan waxbarashada iyo maxaanku carabiska aan u tegeyn haddii aan la yidhaah waxaan rajaynayaa intaasoo dhan inaad ka mira dhalisaan mar kale walaalihiin saraakiil leh saraakiil xigeen leh ciidan leh ayaa furantiga jooga idin sugaya oo maanta markay khabaarkan maqlaan aad iyo aad ugu farxayo waxbarashadu weli inay sii socoto ilaan waxbarasha ma dhammaate eh yaa la ii sheegay laakiin dadaala kuwa waxbarashada ku habsaamo oo waqtigii loogu talagalay ee la dhaafto oo ku daaha ha noqonina ilaan waa lidin sugayaa ilaan waa lidin sugayaa dadka soomaaliyeed guud ahaan waa idin sugayaa walaalihiinna saaxiibadiin ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ee frontiga jirana way idin sugayaan waxaan idiin rajaynayaa guul waxaan idiin rajaynayaa nolol wanaagsan cizi iyo sharaf iyo karaamo inaad ku noolaataan ummaddiinana aad u horseetaan aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dowladda turkiga ayaa soomaaliya ka taageerta dhinacyo badan oo la xiriira dibudhiska waddanka iyo sidoo kale dibudhiska ciidamada qalabka sida waxaana jirta in kumanaan ka mid ah ciidamada qalabka sida ay si toosa u tababartay dowladda waddanka turkiga oo taageeraysa dowladda federaalk ee soomaaliya internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah